السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سود وهذا أصحابها ملك استوى جوكتان وصاحبكين حصويا كان وصوي فيلم استوديو شانل جايز الكيب عن جوجنا أنيقا مشتاق يموها وأوجدان وحن إماني حبتا نيالي مقالة منباسا منباسا راحة يا ماشان لوجو ما قعد راح جايز إنت بدن runtii waa goob dalxiis oo aad iyo aad u qurux badan sida vlog aad ka arkaysaan laga yaabey sometimes codka inuu san ahayn sida la rabay maxay yeelay meel xeeban joognaa dabeysho lama huri doono een runtii galab qurux badan meel qurux badan aan joognaa walo I don't believe aniga dalkeena meel ka qurux badan ma jirto xaqiiqii yaa isdaalin een waxa rabaa inaan kalmad siiyo mushtaq cadeey soo do mushtaq wadda wahay haye maxaa leedahay bal dalxiiska galadkaada dalxiis aad u qurux badan wadan aad u qurux badan xeebo qurux badan everything waa laga helaa Mombasa laakiin wadankeena ma qalmo macnaha mana gaaro wadankeena mid lamid ma jiro saas waay waliba xeebaha wadankeena ku yaalo wadan lamid ma ku yaalo meesha istaan leeystaa ay muqtaa hay intan leeystaa anaga ka dhan jasiirada yar yana allah anagana jasiiradii meel walba isla laakiin ay inta u maada meelo binta la u maada Kenya dhan halkaan xeeb ka istaan sax waay ka amarkati yeah moha hala moha walaay runtii maanta waxa waay jawiga deelama qiyaasi karo nasiibkeena wacan waxa ku soo agnay Mombasa waqti roob uu daayo walaay like sida anoo Nairobi jooga u qariyoono marka Mombasa oo qabool dareemayd oo wax kale aad dareemi kartaa meesha dhid iska tiri jiray ana qarqar weeyaa jaakada u baahana walaay daacadi roti dalxiiskana waa mid aad u qurux badan roti oo the best aad ii karaan soo dalxiis jirnay roti jawigana waxa waa meesha la buuxaa waa arki doontaan kaamirada oo ku arki doontaan Soomaali jareer Carab Hindi inta waxa waa hasha bad oo Kenya ay leedahay waa tan iyo Malindi way jirtaa tu kale Malindi ay jirtaa wallahi wallahi bedel laakiin the main waxa waa oo Soomaalida inta badan ajaanibta inta wal isku imaado waa tan waaye marka roti waxa waa wallahi een waxa leeyahay roti jawigan waa wax kale jareertu waxa waa kaamirana ma aqaanan waa iska hormarayni maxaa jir ma aad qabo bac waa ah bariyako al si soconayade hadal ma jiro marka een hala yaabina waxa waa de suu tintooda u adag tahay oo maskaxdoodu adag waxa ma galo ugaali jibaati cunaa ugaali jibaati anaga waa kale xanaa afar maalin cunto uma baahnaa cuntada cunaa ugaalidan waa soorti oo dhex laga dhigay ah walaa marka ani dadkan wadankooda joognaa waxa waa iyagoo wadankooda lagu barta daqanimadooda wadankooda lagu ma iyaga lagu xamaasha waa ka dii qaba ken waa guys roti waxa waa just captain waaye one love aan jecelnahay sooyaab team soya waxa waa waxyaal qurxoon ka fisha insha Allah into Kenya joo hal fursada noo haya afkiisa Ilaahay ka keenay aan afkiisa Ilaahay ka keenay wuxuu yiri wax badan fisha maaha waxaan hortiin inuu ka balan qaado inuu meelo badan i geeyo hore meelo badan i geeyay laakiin ninka hadda ka dhameeyay war waxa waa wallahi shalay xitaa meel waxa la soo diray buur korkooda la iska soo tuuray buur la iska tuuray geer hadduu lagu soo jaban soo laabto caawa shirkiisa dalxiis badan dalxiis badan waliba waxa waaye dalxiiskii ugu dheer horta kan waaye kuwa kale waa kuwa gaagaaban laga soo hooyin doono laakiin insha Allah meelo qurxoon dee isleedihiin meeshan waa half London dee Kenya wax kale uma baahna isleedin waan geyn doonaa insha Allah nala socda inigana dee ha iloobina dhiirigelinta waayo qofka markii dambo uu viewskiisa haysi noqonay is the more uu dhiirigelin buuxda helayo waxyaalo badanna soo sameynayo markii isku daya daawashada iyo sharki inaad ku badisaan baash ay qaxwa cawna waa u jeedaan take away aan la ku siiyay geedkan irisiga qaxwana la kugu keenay anagoo xeebta joogto anagoo joogno marka leete moja dama qashin wa hal haba kala keen wa macna aba wa kacsana wallah ka kacsal bro ya leete moja dama qashin ana mid kala keen laga wada war aniga qatarniyo war aniga wa le cili la yahay waxa aniga kaliya ee maalmo jooga hadana kasoo heligii safa baxsad baxsad ee hadda kan qaxmiyo koobkan usiina macaan aniga alaabtan dadka oo kaamamka waxa wax ku siinaa yeah of course don't imeela badan aad daawaneysiin
جيل راعي يا جو فلوط الله صعود ونفسي.